xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo mid ka mid ah fadhiyadoodii caadiga ahaa ku yeeshay xarunta sida kumeelgaarka ah ay ugu shiraan golaha shacabka baarlamaanka ayaa ajendaha kulanka waxa uu ahaa ka doodista habraaca wax ka beddelka dib u eegista dastuurka oo ay golaha u soo gudbiyeen guddiga dastuurka u qaabilsan labada gole ee baarlamaanka oo kaashanaya guddiga madax bannaan ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya قدون كغولها شعبك يا أقل كسراء يا سوى ذكرى أشر قدو مين يا فردقان يادو أقوه الرين حلي باندا غولها شعبك أي وربحين كوبان كدقستين قدقا دستور كلابادا غولا اي بارلمان كصوماليا يا سيدو كلا حبراعا لوسو قد بيي غولها شعبك بارلمان كأيكو آدن وحكا بدل كدبو يجيست دستور ك فرغدا كواد كدوديستا وحكا بدل كيا سحينتا دستور كوميلقار كا وحا أودي سيسكالة بارلمان كفدرال كصوماليا سيدا وافقصن قضبكا سدحية اللحلنات كوبية الضباطنات إيو بغولي صدنية اللحاد إيو دستور كوميلقار كا سيدا وافقصن قضبكا بغول صدنية صدح فرغدي سيديداد إيو دستور كفدرال كوميلقار كا قدقا ديبو إيجيستا إيو لسعود كهرقلينتا دستور كو وحو إحل ساريهاي diyaarinta soo jeedimaha dib u eegista iyo wax ka bedelida dastuurka iyo warbixinta la xiriirta si waafaqsan qodobka 134 farqadiisa 7 xarafka ba iyo sharciga lagu ansixinayo dastuurka intaas kadib xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka ayaa dood adag ka yeeshay iyadoo ay fadhiga golaha isku qoreen 24 tan xildhibaan isla markaana dooda ilaa goor dambe soo qaadatay inkastoo xildhibaanadu aragtidooda ay ku kala duwanaayeen marka loo eego wax ka beddelka dib u eegista dastuurka waa habraaca ay soo gudbiyeen guddiga dastuurka dadka maanta yaala dad badan oo hadlaya oo mudanayaal ah ama xildhibaan ah anaa aad u qadarinaya waxa u maleysaa inay ka hor dhacayaan waxyaabo soo socday ama noo iman laha hadda waxa laga hadlay waxa waa kaliya waa habraaca dib u eegista dastuurka dastuurkan sidee dib u eegis lagu sameyn karaa labada gole ay ugu sameyn karaan habkan u mari karnaa weeyaan waxa hadda dood ay ka taagan tahay qodobada qoran marka qodobadaas ayaan rabaa toos inaan u golo kuwa aan rabo in la wax laga beddelo ama wax lagu daro waxaan ku bilaabayaa qodobka ugu horeeya waa qodobka saddexaad qaybtiisa afraad ayaan ku darayaa ayaan toos u aadayaa aragtida hay-adaha ku xusan faqrada saddexaad micnaheeda faqrada saddexaad waxaa ku qoran guddiga dib u eegista dastuurka iyo la socodka hirgelinta dastuurka iyagoo kaashanaya guddoonka labada aqal ee golaha baarlamaanka waxay hay-adaha hoos ku xusan u gudbinayaan qoraal iyagoo ka codsanaya in aragtidooda qoraal ku soo gudbiyaan guddiga muddo 45 maalmood gudahooda hadda ku soo gudbin waayaan maxaa guddiga oo qorsheysan shaqooyinka guddiga uu qabanayo waxaa ka mid ahaa la yiri inuu hool geliyo gaar ahaan guddiga madaxa bannaan inuu hool geliyo golayaasha sharci dejinta dowladaha xubnaha ka ah dowlad goboleedyada dowladda federaalka ah soona gudbiyaan aragtidooda marka la isla meel dhigana lagu daro soo jeedimaha wax ka beddelka laakiin meeshaas waxaan rabaa in la caddeeyo to clarify waa in la yiraahdo soo jeedimaha wax ka beddelka marka ay labada golo ogolaadaan haddii hadhowti soo jeedimihii lagu soo daray la yiraahdo way u dhigmi kartaa qodobkan saasuu keeni karaa hadduu doono marka ha la caddeeyo meeshaas qodobka waxaan ku bilaabayay waxa weeye qodobka saddexaad guddiga waxa ka muuqda waxa weeye qodobka saddexaad degdeg baa ka muuqda dastuurkana waxa weeye shaqadiisu degdeg waxa weeye ma geli karto yacni in hay-adihii waxa waaye aragtidooda la weydiinayo la taxay in loogu soo koobo 45 beri waxa waaye kusoo gudbiyay waxa waaye aragtidiina 45 beri waxa waaye ma dood bulshee qabtaan ma hubaray shiriyaan ma ribootkiiba waxa waaye ay soo qoraan sida saxda waxa waaye waqti ku filan waxa waaye aan ka yareen waxa waaye 2 bilood waxa waaye waa in la siiyaa haddaan 3 bilood waxa waaye looga dhigeen si waxa waaye aragti waxa waaye miisaan leh oo dood la soo geliyo oo cilmi ku dhisan waxa waaye u timaado laakiin 45 degdega guddiga ku jira waxaa ka mid ah inuu guddigii waxa waaye fulinta waxa waaye uu qabtay 3 beri isaguna inuu waxa waaye qodobada suuriya uu soo siyaaqeeyo waxay ka tarjumaysaa waxa waaye waxa dhanba waxa waaye guddigu inuu waxa waaye degdeg isaga u gaara uu ku jiro dastuurna degdeg lama geliyo waxaan soo jeedinaynaa waxa waaye guddiga fulintana inuu waqti ku filan oo waxa waaye dood uu ku galo waxa waaye uu helo guddiga la socodkuna waxa waaye uusan ku afduubin waxa waaye in waqtiga ku yareeyo
taa waa qodobka waxa weeye saddexaad halkaas aan uga baxay waxa halkan ku qoran qodobka shanaad farqadiisa labaad dood kooban ayaa laga sameynayaa cutub kasta iyadoo mudnaan gaar ah la siinayo qodobada isbeddelka wax ku oolka ah laga sameeyay dastuurka qodobadiisu qof walba dhadhan bay si ugu leeyihiin marka qodobadaas wax ku oolka ah laga sameeyo qodob walba oo dastuurka wuxuu mudan yahay si wax ku ool ah oo wanaagsan in looga shaqeeyo qol ay qasayso shaah keenta meesha waxa waaye qodobka shanaad farqadaba marka la haddii codsiga soo jeedinta uu ogolaado waxa ku qoran halkaa in codbixintu ay noqonayso konton iyo kow boqolkiiba haddaayana meel waxaa lagu soo xusay labada aqal marka halkan waa isku duuban yihiin konton iyo kowdaas ma yagiyo isku dhafanba qodob kaloo ku dhawaad toban xildhibaan ee ka hadashaa rabaa isagan inaan hadda isakan garee faqrada toddobaad qaabka codeynta qaabka codeynta waxaan soo jeedinayaa halkan waxaa ku qoran gacantaag qoraal ama magacu yiris waxaan rabaa in sanduuq laga dhigo sidaa idinka ku timaadeen maadaama dastuur uu yahay wax ceer ciyaar aysan ahayn sanduuq inaan ka dhigno ayadana ma aragtay xildhibaanadii iga horreeyaan taas kusii sakan garanaya qodobka sideedaad natiijada aftida natiijada aftida waa dadaasheen laakiin wax badan oo iftiimin u baahanaa jiro haddii natiijada aftida dadweyne faqradda koowaad uu dastuurku heli waayo aqlabiyadda muwaadiniinta codeeyey waxaa lagu dhaqmayaa dastuurka cusub ee uu ansixiyey baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka soomaaliya marka xoogaa iyadana waxay u baahan tahay in si fiican loo caddeeyo ah oo laga dhigo in le dastuur sidiisa aan afti dadweyne loo qaadin maya horta dhaqangalaad marka iyadana waxay u baahan tahay in aad loolaisku qabadsiiyey in le wax isqabanaya maaha ugu dambeyn guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka oo soo xiray fadhigan ayaa sheegay in dooda habraaca wax ka beddelka iyo dib u eegista dastuurka ay sii socon doonta maalinka beri waa idinku mahadcelinayaa runtii maanta dulqaad badan iyo waqti badan la qaatay doodina kow ma joogto waxaanana horyaala arrin aada muhiim u ah marka dadkii maadaama sagaal saac la gaaray yacni waxaan u malaynayaa odayaal iyo dad sokor qabay dad kastan ugu jiri kara in maaragtay arrinta marka saacaddan kadib inay adkaatay aan u malaynayaa arrintan arrin qabay inaga ahaan karta maaha waxaad og tihiin waqtigii xiritaankii kalfadhigiina aad ugu soo dhow yahay marka anig waxaan tele waxaan ku soo jeedinaynaa anuu ka guddoon ahaan sharkeeni berito dood inay noo sii socoto annagoon isxilqaan sameyno xildhibaanad berito gaajadaan amal qabanin oo fadhigooda looga keeno qadadoodii idinkan isxilqaantaan oo subaxii waqtigii noo qornaa saddex saac afar saac shirka noo furma adigana soo dadaashiin doodana berito noo socota taas ma qaadana xildhibaanada sharafta leh bas fadhigeen maanta waa inoo xidhan yahay waa berito subaxii aadaad u mahadsantii cabduqaadir maxamed CBA muqdisho